عداوات وابوران waxaan maleeyaa ninka youtube ka galiya waxaan maleeyaa waa ninkaas aan maleeynaa waxaan ka codsanayaa marka youtube ka galinayso inaad ila soo hadasho iga fasax qaadataabe ahayd taad youtube ka geynin waayo wax laga yaabo inaan raali ka ahayn youtube ka inaad geyso laakiin waxa ahayd inaad message soo qorto aad weydiisato runtii hadii aad wax ka deeyso bay ahayd balse isokay balse waxay ahayd inaad runtii ii weydiiso waayo youtube ka wax la galinayo waxyaala laga reereeba marka waan u maleeyay inuu ninka halka ka muuqday yahay waxaan ka codsanayaa marka youtube ka geeynaysho ila soo hadal i weydii raali ma ka tahay in i weydii uu taas waa qodob qodobka labaad kulmiye maanta waxay sameeyeen qolada wadani waxay kaga duwan yihiin qolada wadani waa dadka soomaali weyn lagu eedeeyo majority wado waa aragteen ilaa guddoomiyahooda soomaali weyn bay ku eedeeyaan waa been laakiin soomaali weyn bay ku eedeeyaan waay deegaankan markii dagaalku ka dhacay 94 soomaali weyn bay ku eedeeyay waana been ma aragtaa wax weyn si inta kale ula culaysiiyaan yacni soomaali colaadeeda iyo culaysiinteeda waxa u raaca kuwa la degan ee ay u filayaan inay ku degan yihiin soomaali ama ay dhiigga boqolkiiba boqol soomaali ka yihiin oo ay connection leeyihiin soomaali oo aanay waxoodan qaadanaynin waxay ku acquise gareen inta kale inay la culaysiiyaan o yidhahdeen waa soomaali weyn kuwani marka intii kale ee ay ka dhaadhiciyeen ee xisbiga ku jirta alliance-ka la ahayd si ay ula colaysiiyaan bay dhahdeen waa soomaali weyn sidaa awooda bay uga duwan yihiin marka ugu horeysa waa dad lala dhiilgarayn karo waa dad yacni ku jira dareenkii soomaalinimo ayaa ku jira waad arkaysaa anaa idinku leh wadani dadka ku jira badidiisu boqolkii sideetan waa dadka walo ay kala duwan yihiin reer awdal berigi hore reer sool baa ku badnaa reer awdal yacni sanaag beri baa ku jiri jiray berigi hore laakiin intan imika isugu soo hadhay awdal majoritiga iyo inta kale deegaamada togdheer iyo hargeysa ilaa ceergaabo weeye waa dad gaara waa qabiilooyin gaara kulmiyana qabiilooyin buu badaya gaara sidaa awadeed waxaweye cadow bay iyaga u yihiin cadow bay u yihiin waxay cadow u yihiin dadka soomaaliyeed iyo kuwa la joogaba maxay ku acquise gareen markaa waa soomaali weyn kuwani bay odhanayaan maxaa guddoomiye cirre waa kan waa kan maanta maxay u diyaar gareen inay tagaan oromo maamulkii oromo oo ay kula soo heshiiyaan iyagoo ciidan 2000 loo soo tababaray oo kuwan xoog kaga qaada doorashada dhaca oo kaga shubta oo u ilaaliya bay soo samaysteen waa dadka sameeyey yacni maa dowlad bay sheeganayaan maaha 3 sannadood soo ma ahayn in ay iyagii u sameeyaan beel jabhad u sameeyaan jabhad ay jabhad noqdaan way jabhadaa u sameeyaan bari xisbiga kulmiya muxuu jabhad u sameeyey reera iyagoo ciidankii qarankay sheeganayaana halkan joogo ayay beel jabhad u sameeyeen ciidan iyo hub siiyeen oo jabhada oo reera ayay ka qadhex sameeyeen waxaan oo dhan waay dowladnimada way ka tageen imankana markii hore qabiiliya waxay ku haysteen systemkan caybka haddana imika way kasii tageen markii xaaladii xumaatay ee ka kala furantay qole waxayna anagu galbeed baan ilaalinayna ku haysanaynaa xoog iyo siyaasad iyo cadow wax kastaan u isticmaalay iyo cadow iyo oromo siday berigii horeba soo kaxaysteen idinkuna dhinacan ilaaliya hubkiina waa ka wax walba jabhaddaa samaysta waa sharci jabhadda ka dhex jirta ee reerkaahi waa ka sharci hargeysa maamulkeeda waa laga sharciyey waa laga sharciyey waa mucjisooyinkeena hore u arag dadkani mucjisooyinka ay leeyihiin kulmiye ayay ka mid tahay waxay samaynayaan muqdisho iminka anaa fashiliyey reer wadani halkaa qaar baan ku arkaa yudam reer wadaniyow waxay ma kala ogidin sida qarandidaa foorartana waa dhaansaysaadhaansayaan bale muqdisha layga soo sheegay iran dadka soomaaliyeed markaad u wada furantay dad wanaagsan ba ku jiraa waxay ugu dhahan waryaahay cabdi xaashi ninkii loodhan jiray si fiican u dhegeysta cabdi xaashi waa guddoomiyaha aqalka sare weeye ee soomaaliya irankiisii iyo kuwa shaqaalaha ka ah 22 qof weeye ayaa waxay ka shaqaynayeen intay wadani sameeyeen calanka wadani calaamadii intay sameeyeen ayay lacag siinayaan dadkii maxaa heetay barakacyaasha ahaa inay xaflad qabtaan wadani loogu dhigo meesha calankoodiina ay soo qaataan iyo calaamadahoodii ayay dadka siinayeen wuu isoo sheegay waxaan la hadlay booliskii iyo saraakiil waxaan ku dhahay arrintaasaa jirta dhallinyarada wadaano waa dhallinyarada guriga cabdi xaashi u shaqaysaa
$18 وقرشيه كبحينيا كو على مدي يطحيته سمينيا يعني هل كسي قاعده نعيب كودو سيكون ماشي وغير يدان بلاك مقدشو أكيوس محل لوجا دقي يدنبي بلاك مقدشو حل لوجا دبال دقي وداني دات كي وداني بقى مقدشة كدبال دقي وكيل كوها أنا قاسيو فشلي دي دونه كوا وداني قا يقول أدوك ما أمن سنيد با أدوك دي سمال لان ما أمن سنيد محا حسوليا دا كاقلي أيان يجي بدبادني يابا كبدبادني يكون وحسوق هذه أورامادش حرير كي لسوق قلان وحسوق هذه فوج شريكي كو سمين دونان يكو بوبي دونان وحسوق هذه إنا مادر ناطادة حيا سيدا عيب حاتي وكالا وريتيني ينباطادة وداني ميلو لبا كون كهلي يونا كون كهلي أي كان كون كوقريان كون نلبادة كون وقريان وكالا ويداريني قرشا حصلون يعني يقو موغا وحكي يليان قرامين لكن داك الصوماليد إني أقادانون داك الصومالي مدى اللغة كو يسكرين إيا إن أي سبوران إني وحوشا يغان أنيقا أون ماها واي أنيقا الصومالي وين بي أركان كون إلا تشوغان إلي يهين والالا دي إيا والله هو يغان كون أرقي كون ماشي لدقن الصومالي وين بي يغان أركان الصومالي وين بو عدو الصومالي وين بو هستما وكذا مشكلة دواتن مشكلة دواتن بس هو وطني وكذا دوين وحفر بضا وادت سومالي ماذا لقال حد لكارو يعني إنه كسوة بيرس معها يعني وادت يعني ديكي سومالي كتيرو أنا أرانا إنن أبا حبشي بان نوغل لو يأرما نوغل لو يعداود وقبين سومالي عادو سومالي أبورا إنن وعركتين قولا دا وطني ديگا مداس لن يردو دا ميديا دا قبياغو دا هساغو دا نبين سومالي وحيدا دا نبين سومالي دا عايان أنت السومالوين أمسنا بقول كيساقاشاً إيه وقوي مركا لغا ريبو ضدك السامرون كليرا أود الدقين إيه حرت مركا لغا ريبو أسنام لوسون نغضو بقول كيسيديتن ضدك السومالي أفياقانا أما لدقي تشري أما أي كالقورسة تشرينا حرير كالهاية دير وكوان كونفريا كدقين قولو دير كالقاشا ديرا دير ننك قبوسة ليرا هيا باتقانا ويفرب بدين عيداسك بدين أيه ديك قبل لغا بحي waxay degan yihiin gaal jecel reerka la yiraahdo ugaaskood waa ayo ma taqaan reerka ugaasiyada yihiin ya granay halka bal ku soo qor yani waxyaalaha lagu eedeynayo ku tusaya because bad iyaga kamida qabiilkooda aba Soomaali ku jira anagu bergaan bay dibo joogan yar yarayn nin reerka kamida ayaa bari intaan inaan islaynaa nambar ku dhufanay wuxuu odagii reerka loo sheegmay anaga maktab bixinayna wanu garan weyn way biyaabna islaan hudeel ku asin tirtay reebay dhawaa halka hadii ku jiraan way garanayaan hawo hudeel ku asin tirtay ayaa noo sheegtay markaan inankiis tilay meesha isku dilay wayna soo qabteen waxaan anaga magtay bixinana yey noo sheeganeeyeen waxaan noo sheeganeeyeen waa gaal jeecel waqoolada ugaasiyada ayaa hayaan jilibkaas wax la yiraahdaa LCB haaj saalax bal ree haaj saalax waa ugaaska gaal jeecelka ugaasiyada marka leeg LCB marka waxaan waa qolada garxaska la yiraahdo gobolada dhexana gaboose iyo heerkooda oo kumanaara iyo degana boqolaal sano marka sida awadeed ayay uga dhawiyeen Soomaalida inay afkartaan because waxbay la leeyihiin laakiin kuwan iyagu oromo iyo xag amxaarada ayay u badiyeen Soomaa sida awadeed dadka Soomaalida ku jira oo immediate ka sabooda hadeen wax kale ka saboodi kareen كون خير ودنيونا بلانبي لك علي بلانبي بلانبي لك علي موسسنا كا قادم ايسان هي سيو وحن كا قادم ايسان حرا نو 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 إلا كل الغشانات بيتغي توبيانكا أرامادا إن دولكي لغو وريتشيو أو أمر لبات سحيحو إن لغو وريتشينا يو مامل كو أرامادا أو أقلانا يو داد لسو دايو بقلال كون الغو سو دايو دورشادا اي كا قايب قاتان وحي باو سو قلادا yen la dagaalamayna marka yen la dagaana Ethiopian kuwaaki halka bay joogan argisay waxaan argisay joogaba way yagee Soomaaliya marka inay gudeheen is eegno intay meel kale u sii jeedno maanta xas sheekho yiri airbodadii gedo waa uu idaacada carabiga uu sheegay idaacada maashi uu sheegay carabiga uu ka hadlay wax leeyahay airbodada Ethiopian bal wareegay iska leeyahay why because ciidan ki joogay waqtigii farmaajo uu geeyay xuduudaha ilaaliyay uu ka soo qaaday hubkiina uu ka soo qaaday waxa soo sheegay
حقين تشوغنا اي دون نو دوك سوماليو انت حق بدن مورن كرو يعني واحد قاعد ميلان لا غرانين marka ku dhaxwaalan mayno laakiin inta nool lahay ma deen kareyno dareen kan deenin afku ma amus karayo kama amus karayo afku waxan marka inuu dunida ka tagno inta joogtay taala laakiin inta nool lahay dareen inagu jiray magac Soomaaliyeed inagu jiro iyo in diin iyo iimaan ku dhalanay iyo dadnimo iyo magac Soomaaliyeed way iska dagaalamayna way firig firig leenina inta ila ay dad helayno ama umadana ay soo jeesanayso dadka Soomaaliyeed waan salaamayaa laakiin qoladan wadan ee doorashada doonaysa waxaan baa kula talin lahaa war heesaha iska heesaha wasko alright laakiin waqtigan maaha balaan bii la kaalay balaan bii sidaad muuse iyo oromo uga dhacsan lahaydeen meesha la kaalay dadka Soomaaliyeed ka baqanin xiriir la yeesho la hadla dawladda Soomaaliyeed iyagu baa lacag bay ka qaataan way la hadlaan habeen iyo maalin uu la hadlaa envoy bay u sameysteen xasashay envoy wax la yiraahdo magacaaba sidii laba dowladood oo kale envoy aan hebel abdul qadir maaha ayuu u sameysteen envoy buu sameysteen way wada hadlaan bay isagii adneeyo habeen iyo maalin way wada hadlaan lacagtiiba sidii loogu shubaa magaca Soomaaliyeed taale waa idinku agfulayaasha u tihiin waa aad Soomaaliya diil ula geli weydeen si oromadan iyo waxaan heshiiska ah ay diil uga qaadan wayday Soomaaliya iyo cid kastaba ugu ku dhaca ugu yeelan waydeen idinkuna iyagoo ogyahay mashaariicda ka qaataan tababarada ay u dirsadaan wax walba way wada hadlaan wax laaliyo mashruuc wax laaliyo wixii dhaqaale ee Soomaaliya ku qaadanay waa arkiseen musabbiix wuxuu lahaa maalinta dhaweyd 18 May wuxuu lahaa dalka Soomaaliyeed waxa la siiyay 2 billion anaga 7 million oo kaliya naga siiyeen waxaas macdaalad baa iyo lahaa indhihiinno shana way la idinku bacinaya Soomaaliya yaa ciyaaro wadani haddii aad ku baqanaysaan hadda baqanaysaan oo isleydi doorasho la leeydi ku ridmay marba leeydi ku ridmayo kulmiyam naba inay ku ridaan inta kalena way la socotay ma aha malaasan dadka deegaamada isla garana doorashadii ku ridayaan maya waa kacun oo kacade waa been been baa la idin ku soo baxaya si aad isu dhigataan oo taan wallahi dad badan baanu haysanaa laakiin waa kacun oo kacade wax weyn waa inda sarcaad baa la idin inda sarcaad si u moodaan inaad dad badan haystaan oo deegaamada haystaan wallaahi baan idinku ridin haddaa cirka qabataan haddaa diinta xitaa ka baxdaan idinkuma ridayaan marka waxa aad uga gabataan bay uga baqataan waa maxay iyaga Soomaali way ka baqa waayeen waa ka Cabdi Xaashi dadkii shaqaalihiisii amarka ku siiyay in calamada wadani ku qaybiyaan xamar waa kii guddoomiyihii guriga sare waa Cabdi Xaashi maxay dhigayd ka siyaa way kuwiin wasiirada xamar jooga aad xidhiidh ula samayn weydeen awdan dhaqaale iyo hub waxaan u baahanno si aan ninkan iskaga celino kullan wuu naboobayaa noo diyaar garay waayo ugu cararaysan kuwiina iyaguba ula xidhiidhaya shalay markuu ina bi xabaasha kalahaa Cabdi Xaashi waa hero noo jooga Muqdisho ma dhegaysanaynin laakiin idinku aniga iyo kuwa deegaamadiina ka soo jeeda waxaydaan waa la xilbaatiisana you damn yude inta wax dhaafsiisan oran kari maayo waayo in badan baa la hadlayay marka waqti badan oo inta ka badan iskama luwin karo dadka Soomaaliyeed baan idin salaamay halkaan waxaan ka arkaa oo boqorkii boqortooyadii Ilaahay baa boqora laakiin boqortooyadii yareed ee Soomaaliga Sharmaarke Shariif Maxamed waan aad baan kuu salaamayaa guddoomiye alxamdulillaah cala salaama intiina kalena aad baan idin salaamay salaam.